magaalada Djibouti waxaa ka dhacay bandhig dhinaca bugaagta ah taasoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka ee waddanka Djibouti. Waxaa bandhigaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda iyo dhalinta Dr. Hibe Muumin Casoowe iyo mas-uuliyiin kale. Markii uu bandhiggu soo idlaaday, waxaa warbaahinta uga warbixisay bugaagta waxay ku saabsan yihiin wasiirka wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka Hibe Muumin Casoowe. Annaga marka soo buug la daahfurayo, farxad aad u weyn bay noo tahay in khaasatan qaybta dhaqanka. Marka xagga waxaan aad ugu tahniyeynayaa oo leeyahay in waad mahadsantahay aad iyo aad in qofka u horeeya ee markasaba xoog iyo maal siiya si cilmiga dhaqanka iyo khaasatan buugu hore u maro waa madaxweyneheena Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo markasaba nagu dhiirageliyeena sidii aan u maamuusi lahayn. In maanta waxaa la oran karaa dee qoraalka iyo in sayniska amba maxaa la oran karaa qalinka iyo aqoonta. Markaas waa maalin aad u farxad weyn. Madaxweynaha aad iyo aad baan u tahniyeynaynaa. Waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay kulley dee waxa maayn maskaxdoodii maalayna waa 4 qoraa oo reer Djiboutiya. Waa farxad kale iyaduna tahay. In markasna waxaan isku daynaa buugaga eeg buugga ka qoraya shaqo weyn buu sameeyey, laakiin waxaa la rabaa ka akhriyay inuu yahay mid soo jeeda doonayna markasaba inuu barto buugaga inuu akhriyo, waayo buug waxbuu tabinayaa. Khaasatan buugan waxay tabinayaan cilmi, waxay tabinayaan story, waxay tabinayaan waxyaaba annaga tusaale noo ah. Hadaan story-ga buugga madaxweynaha kale oo 2016 la sameeyey oo lagu guuleystay lagu turjumo luuqadda carabiga, kulleyba turjumaaduna waxay isku furfuraysaa, ay badinaysaa dadka wax akhriyaya, ayay badinaysaa wadannada, ayay u saamaxaysaa inay isla sheekaystaan. Marka waxaan sugaynaa kii kale Soomaaliga insha Allah, waxaan sugaynaa kii kale Cafariga, laakiin labada luuqadood ee internationalka aanbaan oran karno waa longa ofisiyalkana. Maanta dad waa lagu guuleystay, waa la dhameeyey, waxaa la helayaa buuggii oo Faransiis ku qoran, buuggii kaloo carabi ku qoran. Marka ninkii doktorkii ka soo shaqeeyay waxaan leeyahay hambalyo, labada buug ee kalena waxay galayaan kani ka sheekeynaya geedkeeni nabadda iyo xeerkii aanu lahayn dhaqan. Oo marka qaybta antropolojiga galaya, maanta waxaan la joogaa dad badan oo cilmi baarisa, oo marka dambe rabno buugga siday horumarin lahaayeen ama dadka u bari lahaayeen inay ka qayb galaan. Buugga kale isaguna ka sheekeynaya qasaa'idada iyo waxyaabo kaloon xagga diin ahaan aan u leenahay tusaalo. Marka inta buugba way fiican yihiin oo wax badan ayay qabanayaan oo tabinayaan. Cimri Cabdirashiid Cabdullaahi Cimri Baash, Sab TV. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa. Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.